Sheekh Maxamed Idriis Axmed oo kamid ah culimada diinka Soomaaliyeed kuwada sida weyn loo yaqaano ayaa isagoo ku sugan magaalada Cape Town ee dalka South Africa. waraysi uu siiyay TV-ga Universal waxa uu kaga hadlay qaabkii u dhici karto doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto dhamaadka sanadkan 2016. Sheekh ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba habboonayn in dib loogu laabto qaabkii beeleed ee ku saleysnaa 4.5 waxaana uu codsaday in doorashada ay noqoto mid ay wax soo doortaan bulshada Soomaaliyeed. ummadda Soomaaliyeed waa in lagala tashadaa qaabka ay madaxdooda iyo dawladnimadooda waxa ay noqonayso. doorashadaasuna waa inay noqotaa mid xalaal ah oo wada tashi xalaal ah oo muuqda waa inuu noqdaa. yani marka in lagu magacaabo oo waayadan dambe adduunka Soomaaliya waxa iska soo dhacday hadba qolo ama group ama organization baa wuxuu rabaa magaci Soomaaliyeed oo dhan inuu qaato dadkana afduubkaasna ma dhici karo. waxaa la yiri Soomaaliya 4.5 baa lagu socdaa waxaana maaragtay hadda lagama gudbi karo doorasho one vote one man ama hal qof iyo codkiisba ma dhici karto. idan waa inaan waxyagii hore ku soconnaa ama qaabkii hore ku soconnaa ummadiina waxba lagama weydiinayo. taas aniga inay dhacday uma arko. waxaan u arkaa dadka Soomaaliyeed inay qaangaar yihiin yaan laga dhigin xaqoodana yaan la qaadin yaan laga duudsin. ummadda Soomaaliyeed hadday dibad joogaan iyo hadday gudan joogaan ayatiinkooda way ka talin karaan waxna way dooran karaan. in doorata wax qaabkii loo maamuli lahaa iyo qaabkii wax loogu dhisi lahaana way leeyihiin kartideedana way leeyihiin doorashadeedana way leeyihiin. dalka dhul badan baa nabad ah oo ay ka hirgeli kartaa in la qiyaaso. adduunka siyaabo badan baa wax loo qiyaasaa. Soomaali miyaa laga waayay in la yiraahdo bal kala doorta qaabka aad u dooranaysaan meel heblaayo iyo meel heblaayo iyo meel heblaayo doorasho ha ka dhacdo oo hala firiyo dadka ra'yigooda hala qiyaaso hala sameeyo commission saasa ha tagaan doorasho dadka Soomaaliyeed si toos ah wax loogu weydiinayo waa inay dhacdaa walow dhul kooban ba ha ka dhacdo meel kooban ba ha ka dhacdo. hay ugu khasbin ma dhihi kartid mar walba aniga 4.5 baad ku khasban tahay kadibna dad muayana oo loo talay shaarkaas kaliya oo maaragtay ka baayac mushtaraha systemkaas kaliya iyagu bartay inay ka baayac mushtaraan Soomaali masiirkeeda ama aytiinkeeda inay ku afduubaan arrin sax ah uma arko. maqsuudku waxa weeye ama ujeedadeenu dawladnimadii Soomaaliyeed oo qawiga ahayd oo sharafta lahayd oo go'aanka lahayd oo xurriyadda lahayd inay soo noqoto way. taasuna waxay ku soo noqon kartaa dadka Soomaaliyeed inay ka soo dhex baxdo ra'yigooda iyo taladooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda ay ku soo baxdo. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.